وهجاك ده وضيال إن ما حد كره نوب لعبة دهونه برنامج كيني ترتن كهيبة دقفكا وحنا نجلا سعتان شاشة تي في عالمي جا اس ام الصومالي تي في إن مردونا عاد كده وندون تام برنامجكا وحا إن جودي جنوب فديو أمس عن إذا برد أنا قيبت جودي يوسف حيبرو هذا شمبرلايس يو أبوان شولي إن ترتمياشي دمان تدوي جوجان برنامج كنا جرد ونوب لعبة دهونا هدوي له إدمو وحن أرجينا يا ترتمياش دمان تقول وحن ويا يا إسماعيل نور محمد سورو قدقة طبعا قابضة ترتن كهيبدا اس ام اس سومالي تي في كاميرا مان هذا ترتمياشة ولا لها او صاحب ذا او الى ترتمايو دمان مملكة سومالي ميديا وعن ذلك السلام سلامة السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وإسماعيل نور محمد دقن دقمة يخشيد حافظ السوق بعد قبل كبنادر هاي سكان كتر تمايو وحا قاضي فنان ك بقر كعود ك رنانتي عود كيس المكين كرايو وحسن آدم سمتر هاي سكان كل غندونا و ishadu ilaahay cirka taaga odobliyo ciidana ka dhigay google marka aad oo maadsintii waxaan sidaa ismaaciil nuur maxamed waa bilaab karta ishadu ilaahay cirka taaga odobli ciidana ka dhigay google barararararam bam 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 barararararam param bam ishadu ilaahay عركتاغا ودبلي عيدنا كديغي جوجل وبيدا عرتميو عرف يدا بدك قحيرا يبورها عنوس بام برارارارارا بام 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 وبيدا عرتميو عرف يدا بدك قحيرا يبورها عنوس بام بارارارارارام بام بارام بام عمري قيد الدنيا وحجرا عليا نبذي رارارام عينيو ننحول عليه عمري قيد الدنيا وحجرا عليا نبدي عينيو ننحول عليه إيا لبا إسعى شغي بررام عوانا كميتين عين كذا كوغين بام بررام برررام إيا لبا إسعى شغي عوانا كميتين عين كذا كوغين نا لا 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 أدنى على فك كوغران عنا سيقي ماي عاشق بايع هذا ما سنت إسماعيل نور محمد دبعي بان حلم عماي هسكي بان يعني شيء تيرنت لكن بعد بان وضع حسوس تاع عليك هين إسماعيل ما شاء الله إني كان حوجا لفتيجي سوا حنوم رايح قاعيل بضم بكرة قريب كلاي ودي أرسل يا تيم بهان يقولي وكل سوري ده موجين هاي ما شاء الله عفكي بكتون تي موسيقي سي نوح بدا نقبوها اسماعيل وحن كسي حقا عودكا سقال رونتي آد وسري تونكا تكو هي سي سي ولو مرات قلد يرقى شي هذا نوح حن كسي سيديت رياضة وحن كسي سيديت مصري حدا دواكه لي سقال بان كسي تين بدنا وحن كسي لح مركا رنتي حقيقة وها ها ها بسم الله
codkiisa waa aad ugu fiicnaa, anigana waxaan siiyey 8. Toonkiisa ma xumayn 7. Erayada ma xumayn 7. Maslaxiyadiisa ma xumayn 7. Teembada meeshaas waa 4 kaa siiyey. Oo walow meesha markii qalcadda dhammaato meesha aad ka sii qaada lahayd, aad haddana meel kale ka sii bilaabaysay. Marka teembada iska ilaali intaada kale oo kaya tahay, 33 dhibcoodaan ku sii. Ha, waa guulaysatay. Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Aniga dhankayga codkaaga waxaan ku siiyey 7. Sidoo kale toonka waxaan ku siiyey 8. Erayada 7. Masraxyadaada 9. Runtii aniga waxyaalaha kuu qiimeynaya masraxyada ugu sarreysay, teembadana waxaan ku siiyey 4. Isugeyn guud dhibcahaan ku siiyey waa 36 dhibcood. Anigana dhankayga waad ka gudubtay. Waxaan ku leeyahay ha, waad dhihi kartaa. Waa tahay, waa la isku dhagan yahay. Tartamayaasha hore way ka duwan yihiin. Barnaamijkan aad u xiiso u leeyahay. Waxaan leeyahay guuleysta dhammaantiin. Waxaan u wici doonaa Maandeeq Axmed Maxamed. Soo dhow. aniga magacaygu yahay Maandeeq Axmed Maxamed, degan degmada Daniile. Waxaan ku tartamayaa heestii Saare Axmed Jaamac adduun nugul ku dugsan. Cabsi badanaa kaa muuqata. Cabaar taagno, neef qaado, mikrofoonka usoo dhawo. Way kaa muuqataa degadaad ka dhigi doontaa marka kalsooni iskeli. Sababta hadda xataa hadalkaagii baan la saari karin. Marka, hay. Mikrofoonka usoo dhawo. Yacni waa inaad isdhiirigeliso ka hor intaanad heeska bilaabin. Haddaad heesto deguddidii waan bay qaadanaysaa, laakiin hadda isdeji mikrofoonka usoo dhawow. adduun nugul ku doogsaday, rahuunana wadaa duub ku dhigay, naf yaroo wax quunsaday, ragaanimoy ninkaagii nacasanimo maxaabaday, nabsiyo ayaanko xagee baad ku nooshiin, hadii aan ku naawilay ha ii gabin nasiibyo, ilaan jacaylku waa nabaar, waa nudub caloolayeed oo laga manuucsado, allah ayuuna nabad geliye naas iyo naruurana nimcadaad nagu dhowr. adduun leesu nool yahay, naruuradaa dhiigii qaba naxliinan ku sii bado, adoonog san caashaqa macanibashaa nuuxsaday, naftu waxay baadiidaa nabad iyo naas inaangar, hadii aan ku naawilay ha ii gabin nasiibyo, ilaan jacaylku waa nabaar, waa nudub caloolayeed oo laga manuuxsado, allah ayuuna nabad geliye naas iyo naruurana nimcadaad nagu dhowr. nolol qudi waagi iyo nacaasigu aan bada iyo nin la duufsanaayo. Waa mahadsan tahay Maandeeq Axmed Maxamed. Waqtigoo nagu yar dartii beejkii 3aad baad usii socotay heeska. Inta badana dadka Soomaalida mabay yaqaanaan beedka 3aad, labadaa beed aad qaaday unbay yaqaanaan. Maandeeq Maxamed Axmed, aniga dhankayga codkaaga waxaan ku siiyey 7. Toonkana waxaan ku siiyey 7. Cabsi badan baa laakiin kaa muuqatay. Cabsidu waxay kaa luminaysaa wax badan oo aad runtii ku guulaysan lahayd, way kaa luminaysaa. Toonkana waxaan ku siiyey 7. Erayada sidoo kale 8. Masraxyada 7. Teembadana 4.
aniga dhankayga wad ka gudubtay waxaan ku leeyahay ha mandeeq runtii tartan markii aad galayso waan dareemi karaa tartan sidiisaba itixaan waa adagii mar walba qofka kombleeso cabsi baa ku jirto tii ugu sarreysay baa kaa muuqatay codkaadu runtii aad buu u wanaagsanaa laakiin waxa qaldamay cabsida kugu jirtaa kaa qaldaysa marka hadda kadib isgeeji dabcan waa ku sii daayey codka waxaan ku siiyey 7 toonka waxaan ku siiyey 7 ereyada 6 baan ku siiyey masraxiyadda waxa ugu wanaagsan la shaqa timid bay ahayd 8 baan ku siiyey teembadana 5 baan ku siiyey in badan baad fiicnayd gadaalna marar badan baad yaad qaldaysa marka teembadana iska sax wixii hadda ka dambeeyo cabsidana iska saar waxaa la rabaa 5,000 oo qof yaad doonaysaa inaad ka shaqa doonatid ood u haystid ood waqti la qaata jawi la qaadato marka isgiij xaggayga marka haa anigana guddoomiye waxaan ku darayaa gabadha codkeeda aada u fiicnaa 7 siiyey toonkeedana wuu fiicnaa 6 siiyey eryadeeda ma xumayn 6 siiyey masraxiyaddaada waxaan arkay dhanada ugu toobsanaay masraxiyaddaada aaday u sarreysay 8 qaadatay masraxiyadda teembada bar fortuna teembada heeska markaa qalcadda bilowdid beela waaye markaa dhammaysid beela waaye qalcadda kale meeshaa ka qaadanaysa haddana meel cusubaad ka qaadanaysa kulligiinna saasaad u badnaydeen teembada kale baraad haysataa 5 dhibcoodaan kaa siiyey isku darka guud 32 dhibcoodaa agtayda ka qaadatay waxaan ku leeyahay haa waad guulaysatay waad dhihi kartaa mandeeq oo maasad waa hagaag daa wadayaal waxaan ku jirnaa barnaamijka qeybihiisii dambe wareega koowaad qeybtiisii labaad waxaan leeyahay dhallinyarada dhammaantood waad guulaysateen waxaan wacayaa Muxuddiin Shariif Bakar magacaygu waa Shariif Muxuddiin Shariif Bakari oo degan degmada Yaqshiid waxaan ku tartamayaa hees uu qaaday Maxamed Moogi maxay dantu ciishe wiilo maxay dantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeq lahayooy dadkuna dooqan moodayaan maxaadeer cagel halahabo dibjiray uu cunay dugahago ninkii lahaa daydaya waqtigu waa isdaba socdaa adigu deeganaa abaar markuu dirir uu da'ayooy daruuruhu way curtaanuu xariid ku dabaalatsa markuu dirir ku da'ayooy daruuruhu way curtaanuu xariid ku dabaalatsa intii deeqdanee ba maqan tahay intay deeqdanee ba maqan tahay hadidin hana ilaa dagaaline dubkaa iigu yaaliyu ah wadanahayga dam qashada kada Muxuddiin Shariif Bakari Hambalyo aniga dhankayga takay dhibcood ee loo baahnaa dhankayga waa haa aada maxsanta wahagaag Muxuddiin maasha Allah in gaabana cod intaa la eegin ku jiro yaa rahuba waa cod weyn yahay waana yar yasuul bulay soo baxa
أري طبعا كفتن يا ما شاء الله معيدين طبعا عدك وحان كسية طبعا وهذا هلك يقوس الرئيسي يعني حكوس حيي طبعا وحان كسية طبعا وهذا هلك يقود بيسان وحكوس حيي رياضة وحان كسية طبعا وهذا هلك يقود بيسان وحلقوس حيي مسرحية دا وحدك أرسطي طبعا تيم بدنا سيدة أسلق وحاد حقيقة كدفتي طبعا كنتن دبعوض وهذا ريكورد يقود بدنا عيد مصر حياة بديك قاعدتي بديك قاعدتي أقول رجينا هيا هي بدأ إلهي كسية نظر هالك كسي وده حقيقة وها ها ها ولي بهس كوه الرئيو وأنا جاي أكسينا يا إن شاء الله مع الموسيقى ده أنا كوت ما يعود كان كعبة أنا هاي أنا جد وحيران كل الدولنا هاي عندك السجال عندي بي تون كده السجال أريبه السجال مسرحية السجال تم بدن السجال شنب عودنا وكان ربتي سببته من دقانا كل ين هدي يقدريست أدي يدك كان وكدو ونيت أدي جورجا جا موسيقى لقتو معي تم بدن ساسات كسوه هشة لونك برسونة تاي أدي أنت مع السلامة ورك يا ما كشريف بكاري هذا لا شريف بكاري تم بيست أسرع وها واتاي محدين waxaan leeyahay hambalyo waad guleysatay dhamaantii waad guleysatay niyadaas ka jibinina tartankan tartana ka dambeeyo wareegan wareega ka dambeeyo wareeg kala ka sii dambeeyo halkaas aan lagu kala hara baashan halkaas ay jirtaa anigana waa idin sii diga waxaan idin leeyahay dhaxda maray ku dhuuqsada isoo adkeeya israabraab halkaas ku jira kan waa midki koowaad waa laga gudbi midka labaad iyo midka saddexaad u diyaar garoobay insha Allah in waxaan u yeeri doonaa haddii qofka ugu dambeeyay intaan u yeerin koor waxaan leeyahay dhamaan tartamayaasha aad u mahadsantiin halkaan nagala socoteen waa TV-ga shaashada ee TV-ga Somali SMS TV shaashadiisa in iyo baraha bulshada in meelaha aan ku leenahay Facebook-ga iyo YouTube-ka waxaan leenahay barnaamijka xiinta kulmi doono waxaan kaga tageynaa sidaas ii nabadgelyo waxaan u yeeri doonaa Xamdi Ismaaciil Axmed oo gamgabadi ah soo dhaw بسم الله مقعق وحمد عثمان أحمد وحان كسعدة دقمد بسم الله مقعق وحمد عثمان أحمد وحان دقنا دقمد ديني لأ يعني هاستا أكتر تماين وآساها أحمد جامع هاستي دي نفكو جعل الدنيا دا. نفكو جعل الدنيا دا الله وعوحن لالو نبض للا وذاقو نمع لقولا واري منو قليك القعلبا ناريو كادرانو لول مركونو ضيقا كاقلو نبروي حالي سوي ايدا نبديقا قلين اوصو نقنق الشدا هيقا مودين عاسني مو أنا هدي أنكونا ولاي نفبا ولا دورا نسيبكو هايغو كادرو أنا هدي أنكونا ولاي نفبا ولا دورا نسيبكو هايغو كاسيمو حمدي إن عثمان أحمد عدك أنا قدام كي واحد كسيلح تونكا أورنتي أدور تونا كلا دوانكا هستي واحد كسيل صدح أريد إن واحد كسي أفر شدوا كلام مسرحية ده أفر بدنا شن أنا قدام كي جا ومايا مايا مايا حمدي طبعاً ليش حلوي مترتن
tartankuna marna wuu kaa farxiyaa marna wuu kaa nixiyaa. Cod waxaan ku siiyey 3 toon waxaan ku siiyey dhuunta halka laga heesahay oo 3 qaybood ii kala aaday 3 baan ku siiyey. Erayada 5 baan ku siiyey ayagaa ugu roonaa. Masraxiyadda 3 baan ku siiyey. Teembadana 2 baan ku siiyey. Marka xaggayga waa maya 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 soo dadaal haddii aad xiiseynayso inaad barnaamijka ku biirto. Sidoo kale anigana 15 dhibcood aan siiyey wadarta guud. Codkeeda 3 aan siiyey, toonkeeda 3, eryada 6, masraxiyadeeda 3 iyo teembada oo 3 ka heshay. Waa mahadsantahay Xamdi. Wadii kartaa telefishanka wuxuu kaa caawinayaa inaanu ku siino training. Insha allah biidnahi alkariim inti tartanku socdo waad naiman kartaa xarunta. Qof kastoo tartanka ka hadhaa halka baanu training ku siin doonaa insha allahu. Telefoonaha laga soo wici doonaa, dadkaana u sheegi doonaa. Waa hagaag, intaasi ayaanu ku soo gebagabinaynaa tartanka hibada qofka wareegiisii 1aad qaybtiisii 2aad oo aan maanta halkan ku duubnay ood ka daawanayseen telefishanka caalamiga ah SMS Somali TV iyo sidoo kale akoonadan ku leenahay baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-ka. Halkan dhalinyaro fara badan oo ilaa 8 gaadhay ayaa ku tartay oo maanta isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaan jeclahay inaan sidii caadadeennu ahayd aan sheego qofkii ugu dhibcaha sareeyey oo helay 145 dhibcood oo keliya laga reebay 5 dhibcood maadaama wadarta guud ee gududa tahay 150 dhibcood inuu qofku buuxiyo balse 145 dhibcood buu keenay. Hambal yaan leeyahay Muxiidiin Shariif Bakaari oo ahaa qofkii maanta ugu sarreeyey dhinaca gabdhahana waxaa ugu sarreysay Nafiisa oo iyaduna keentay 126 dhibcood labada qofba ugu sarreeyey. Hambal yaan leeyahay dabcan waxaan jeclaa inaan ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada xiiseynaya inay ka soo qayb galaan barnaamijka hibada qofka oo hibadu aanay ahayn kaliya in la heeso, ay jiraan hibooyin kale oo ka mid tahay inuu qofku ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ciyaari karo, sidoo kale inuu artist yahay wax sawiri karo oo gacantiisa wax ku sawiri karo, indha sarcaadka isaguna qayb ka mid ah hibooyinka ama hibo kale oo kuu gaara oo aan dadku ogeyn. Waa jeceshahay inaad soo bandhigto xarunta telefishanka waxaa ku taalla agagaarka sayidka ama waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Intaynu ku kulmi doono tartankan tartanka xiga waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban guud ahaan. Asalaamualaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhisma ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka. Waxaa lagu dhisayaa naqshad walba iyo guri ah aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guri aad u tayo sareeya isla markaana qiimuhu u yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan. Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Cabdicasiis agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kali xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 6893383 ama booqo bogga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.